wn daawadayaal halkan waa nuxur ka wararka kuu soo dhowaada warar falanqeyn warbixinno iyo dhacdooyin aynu halkan ku baahinno kuna falanqeynno waxyaabahaa daawad doontaan hadduu aalawenaraal u ka noqdo daawadayaasha saaxiibbada sida tooska i nagu xidhana waxaa ka mid noqon doonaa waanu barnaamijkan ku soo gudbin doonnaa kuna falanqeyn doonnaa mas-uul ka tirsan gobolka banaadir oo ka badbaaday iskuday dilo loo qorsheeyey waxaan soo gudbin doonaa hadduu aalowenaraal u ka noqdo masuulkaasi iskudayga dil ka badbaaday warbixin ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa hadduu aala wenaraalu ka noqdo io shirqoolkaasi loo dhigo mas-uulkaasi halka uu ka dhacay warbixin ayaan ku soo gudbin doonnaa hadduu aala wenaraal u ka noqdo hoggaanka soomaaliya oo ka aamusan isqarxintii villa rays waxaan soo gudbin doonnaa warbixin aannu barnaamijkan ku falanqayn doonno kuna faaqidi doonno goobta la begsada ayaa dhowr talaaba u jirta xafiisyada madaxda ugu sarraysa ee soomaaliya sida madaxweynaha iyo raiisul wasaaraha xilli qaraxya laga helay filla rays boliiskuna ay shaaciyeen arrin ay samayn doonaan waxay tahay arrinta afayeenka booliisku ay baahiyey ay ku gadaaman qaraxyadaasa helay iyo waxyaabaa ay ka samayn doonaan qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijkan ku falanqeyn doonnaa kuna faaqidi doonnaa hahilmaamin in ad leegarayso barnaamijkan sidoo kalena aad la wadaagta saaxiibbadaada wararka dhacdooyinka iyo warbixinnada aannu halkan ku baahinno kuna falanqeynno mar kale kulan wacan ayaanu hawada idin leenahay daawade mas-uul iskudaydil kaga badbaaday magaalada caasimadda muqdisho falkan ayaa imaanaya saacada kadib markii ciidamada ammaanku ay markaasi ka adkaadeen dabley saddex iy labaatan saa xiistay hodheel ku dhow madaxtooyada soomaaliya xogayaha degmada kaxda ee gobolka banaadir ibraahim muxyadiin macow ayaa ka badbaaday garax miino oo talaadadii maanta lala beegtay sida ay xaqiijiyeen ila dhanka ammaanka ah ma jirto cid kale oy waxyeelo ka soo gaartay weerarkan keliya waxaa baabuur kooban waa burbur kooban uu haleelay gaariga mas-uulkan baaritaan ayaannu ku bilowday cidda ka dambaysa ayuu yidhi sargaal ka tirsan booliiska soomaaliya ma jirto koox ilaaha haatan dusha saaratay falkan balse dhacdooyinka nuucani ah waxaa looga bartay dagaalamayaasha shabaab ee gacansaarkalela shabakadda algaacidda qaraxan ayaa ku aadaya xilli labaatan iyo toddobadii bisha noofembar ayaa al-shabaab weerar ku bilowday ismiidaamin muddo saddex iyo labaatan saaca ku haysatay avilla rays hotel oo dhowr tallaabo u jiro madaxtooyada qaranka xildhibaan dayax axmed cumar oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya ayaa isweydiiyey sababta nisa u heshay macluumaadka golaha waa gudaha xogaga gacansaarkalaleh alqaacida balse ugu hortegi weyday duulaanku isha sirdoonka ee ceeldheere buraale iyo meelaha kale xogta ka keena ee madaxtooyada aan ka warqabin ayaan la yaabay iidheh waaye cajiib ayuu markaasi ku daabacay ciwaankiisa gaarka ee facebooka xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo lagu magacaabo dayax axmed cumar tan iyo shanio tobankii mey labadi kun labay labaatanka soomaaliya waxaa ka dhacday saddex weerar oo muddo saacadaha hirag ka tirsan al-shabaab ku haysteen hotel waxaanu ugu waqhtiga dheeraa hotel kaxyaad ooay ku jireen wax ku dhow koob iyo soddon saac haddaba weerarkaasi ayaa dhacay iyada oo ay markaasi laamaha ammaanka ee soomaaliya uu sheegayo in ay qaraxyo ka heleen villa rays tallaaban ay qaadayaan booliiska ammaanka ee soomaaliya ayaa maalintii labaad howlgal amni xaqiijina ka wada dhismihii la weeraray ee hotelka villa rays kaasi ooay habeen markaasi gudaha u galeen xubno ka so tirsan kooxda al-shabaab qoraal uu soo saaray afhayeenka booliiska sadiiq aadan dodiishe ayaa waxaa lagu sheegay in gudaha hoteelka laga helay haradiga qaraxyo ay wateen raggii gudaha u galay hoteelka oo dhammaantood toogasho lagu dilay markii laga tago ninkii isqarxiyey afhayeenku ayaa shaaca ka qaaday in goor dhoweyd hay-adaha amnigu ay qarxin doonaan miinooyinkaasi lasoo bixiyey isagoo fariin u diray shacabka reer muqdisho in qaraxyadaasi maqalkoodu aysan ka argagaxin waxaan shacabka soomaaliyeed ku wargelinaynaa in ciidanka booliisku ay goordhow qarxin doonaan haradiga waxyaabaha qarxa oo yaalla hotel rays ayuu yidhi dodiishe sidoo kale wuxuu ka codsaday shacabku inaysan walwal muujin intuuu socdo howlgalka qarxinta ah eeay samaynayaan ciidamada booliiska garahaan kuwa miine baarista ah waxaan dadweynaha sharafta leh ka codsanaynaa inaysan hawlgalkaasi qarxinta ah u arkin mid khatar ku ah nabadgelyadooda ayuu hadalkiisa kusii daray dowladda soomaaliya ayaa shaacisay in weerarkan lagu dilay ilaa iyo siddeed qof islamarkaana lasoo badbaadiya ilaa iyo lixdan kale oo iskugu jiro dad shacabah iyo mas-uuliyiin weerarkan oo saacado badan qaatay ayaa ka soo aaday iyadoo haatan gobollada dalku ay soo markaasi ka socdaan hawlgallo culus oo jab xoggan lagu gaarsiiyey kooxdaasi al-shabaab hogaanka sare eedalka madaxweynaha iyo brim ministerku ama ra-iisul wasaaraha oo ka aamusan isqarxintii iyo weerarkii villa rays xilli goobta la beegsaday dhowr tilaabuu jirto xafiisada madaxdan ay ku shageeyaan hogaanka dowladda federaalk ee soomaaliya ayaan weli ka hadlin weerarkii ay markaasi dabley ka tirsan al-shabaab ay ku galeen dhismaha villa rays kaasoo ciidanka ku qaadatay saddex iyo labaatan sac inay soo afjaraan taliska booliiska oo warbixin faafreeb ah ka soo saaray dhacdadan ayaa sheegay in lix dableey ay ka dambeeyeen shan ka mid ah ayuu xusay inay iska horimaadka ku togteen ciidanka mid ka mid ahna uu isqarxiyey afayeenka booliiska sadiiq dooddishe oo muuqaal laga soo duubay ayaa shaaciyay in siddeed kof oo shacaba ay ku nafwaayeen balse warar madax bannaan ayaa iyadu dhimashadu intaa ka badinaya dooddishe ayaa soo hadal qaadin qaabka dableyda ay ku gaartay goobta ay wax ka dhaceen maadaoma ugu yaraan shanbar kontarool oo ciidamo joogaa ay ka soo sokeeyaan kuna dhow tahay madaxtooyada soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo isla shalay wuxuu daahfuray shir maalgashi xilli ciidamadu ay la xarbinayeen dableyda weerar ka soo qaaday hadaljeedintiisa munaasibaddaasi kuma uusan soo hadal qaadin falkan waa la soo daayey ee ayaa soo daayey ra-iisul wasaare xamse cabdi barre oo kadib weerarkiisaoobe markaasi laba uu dhacay sagaal labaatankii oktoobar labada kun labay labaatankii wuxuu ballanqaaday isla xisaabtan axaana dhankiisa uu xusay ama markaas wuxuu xitaa hal eray ka oran waayay weerarkan tuhunka abuuray cali cabdilaahi cusuble oo ah siyaasi iyo madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka hirshabeelle ayaa aaminsan in la soo daayay qaraxa balse wuxuu isweydiiyey yaa soo daayey wadda kasta ee villares lagu tegi karo ciidan ayaa fadhiya mana aha wadda shacabku u furan waa la e ya soo daayey qaraxa ee yaa soo daayey ayuu ku goray boggiisa facebookka cabdilaahi cali cabdilaahi cusub leh dhankiisa xildhibaan maxamed ibraahim macalliimu ayaa isna carabka ku adkeeyey in laga maarmaan tahay in lala xisaabtamo madaxda hay-adaha ammaanka kadib dhacdada qofkii wakhtigiisu dhammaaday wuu dhimanayaa lamana celin karo waxaase la yaab leh sidaay ku gaareen hotel ay wasiirre muhiima deggan yihiin oo markaasi daaqgelika ku yaalla ayuu xusay macalimo oo ka badbaaday lafsad ahaantiisa dhowr gorex oo hore si kastooy xaaladda nogoto weerarkan ayaa waxa uu markaasi ka dhacay gudaha magaalada caasimadda e muqdisho habeenkii ay soo gelaysay isniinta iyada oo lasoo afmeeray shalay galab isniintii wakhti dambe kagadaal markii boliiska soomaaliya ay shaaciyeen in lasoo gabagabeeyey howlgalkii lagu baaxsanayay xubnahaasi gudaha hoteelka gashay ama gudaha hoteelkaasi galay kuwaasi oo iyagu markaasi siddeed qofood ku waxyeelayey ama ku dilay weerarkaasi dhowr iyo lixdan kalena ay dhaawacyo ka soo gaareen iyadoo boliiska soomaaliya ay markaasi soo badbaadiyeen dadkii wax dhaawacmay iyo dadjow kale oo iyagu markaasi halkaasi ku sugnaa waxaa dadkaasi markaasi la badbaadiyey ama laga bixiye goobta ku jiray wasiiro wasiiro xigeenno iyo siyaasiyiin kale oo gaarkood xildhibaano golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya ka tirsan ahaa sida la wariyey ama la sheegay si kasta uy xaalada noqoto villa rosa ayaa ku taalla goob ammaankeeda aad loo ilaaliyo iyadoo markaasi wax ku dhow boqol tilaabo u jirta madaxtooyada jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya si kastaay xaaladda noqoto villa ruys ka gudbidda weerarkaasi ay xubnaha weerarka qaaday u gudbeen xeendaabka aadka loo ilaaliya ayaa ah mawduuc ugu weyn ay sida aadka uga doodayaan xubnaha ammaanka ah guuleed oo ah cabdisalaam guuleed taliyihi hore niz ayaa sheegay in wax lala yaaba ay tahay in shabaabkii weerarkaasi soo qaaday aysan ka imaan cirka sidoo kalena dhulkaaysan kasoo bixin balse la gudbiyey ama la fudeeyey isagoo isweydiiyey su-aalahaasi waxa uu ugu baaqay laamaha ammaanku iyo mas-uuliyiinta sarsaree dowladda isla xisaabtan iyo in markaasi dhabagal loo sameeyo dhaqdhaqaaqyadaasi halkan waa noo xurkae nabaaddiine saaxib bayaal